شريعه وي خلافسي بورك الصحده القران كشيغي سنه النبي كنا شيخ صلى الله عليه وسلم وحوي ان غبدا اهل كده لا دونه او وليغيدو بخيو او وليغيدو غوريو او يدي نيكي غورسنيا غورسنيا رالي اسكو نقدان او اسكو قنعان او مرخاتيه لو سميهو او غور لو اوغيهاي او عد او نقدو كاسا غورك صحده حداي دعدو مركا oo khaladkaasi dhaco oo ay isugu galmoodaan oo uur yimaado maxaa la sameynayaa waxa la sameynayaa guurku waa khalad ilmuhu sawa sax guurka waa la saxayaa oo guur saxsan baaha laakiin ilmaha lama dhahayo waa garac lama dhahayo ilmaha waa ilmo saxa laana ilmuhu sidii sabo wuxuu sax ku noqdaa labada ruux ee isugu galmoonaya haddii rumaysan yihiin inay xalaal isugu garmoonayaan intaasaa ilmaha nasabka siinaysa oo ilmuhu